madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka diiday heshiis ay dawladda Shiinuhu ku doonaysay in lagu baabiyo heshiiska Taiwan iyo Soomaaliland sida lagu baahiyay warsidaha Taiwan News oo ka soo baxa magaalada Taipei ee caasimadda waddanka Taiwan. Waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha Soomaaliland uu qaadayo tallaabooyin lagu adkeynayo xiriirka Taiwan, kuwaas oo ay ka mid tahay in ay aqoonsato Soomaaliland Taiwan. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu uu qorsheynayo xeel dheerayaal diblomaasiyadeed oo soo diyaariyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, kaasi oo salka ku haya in ay labada dowladood isweydaarsadaan aqoonsi caalamiya. Warbixin soo baxday maalinnimadii Arbacadii ee bisha Oogast ay lix ahayd ayaa sheegaysay in wafdi ka kooban saddex xubnood oo sarsare oo ka mid ah Waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ay gaadhaan magaalada Hargeysa. Wafdigan ka socday dalka Shiinaha ayaa ku biiraya isla markaana xoojinaya afar xubnood oo hore u sii joogay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka mid yahay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho Ambassador Qin Chin, kuwaas oo toddobaadkii u dambeeyay ku sugnaa caasimadda Hargeysa. Xilligan, tirada wafdiga dowladda Shiinaha kaga sugan magaalada Hargeysa ayaa dhan toddoba xubnood. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Chin iyo saraakiisha sarsare ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xoojinta saddexda xubnood ayaa ka dambeysay maadaama oo toddobaadkii u dambeeyey safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu Hargeysa joogay uu awoodi waayey inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliland, taasi oo sababtay in loo soo diro xubno sarsare oo xoojiya. Warsidaha Taiwan News ayaa xaqiijiyay in xubnahan wafdiga Shiinaha ay ku guuldareysteen mar labaad inay la kulmaan madaxweyne Biixi. Sida ay u xaqiijiyeen ilo xoogaal ah ayaa waxa ay yaan in wafdiga Shiinuhu isku dayeen in ay bilaabaan heshiisyo ay ku beer laxawsanayaan Soomaaliland, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, madaarada, kuwaasi oo beddelkoodana ay dowladda Shiinuhu ku dalbatay in xiriirka loo jaro Taiwan. Madaxweyne Biixi ayaa ugu jawaabay sida uu sheegay warsidaha Taiwan News in ay sii adkeynayaan xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan. Waxaanu madaxweynuhu amray in daraasad lagu sameeyo sharciyadda Taiwan ee dalka Mareykanka lagu saxeexay bishii Maarij, sharciyadaasi oo salka ku haysay qadiyadda aqoonsiga Taiwan. Waxaanu warsiduhu xusay in madaxweyne Biixi uu ka dhex arkay danta Soomaaliland sharciyadda dowladda Mareykanka ay ka soo saartay arrimaha Taiwan, kaasi oo dhigaya in dowladda Mareykanku tixgeliso kobcinta dhaqaalaha, nabadgelyada iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay waddamada mowqifka cad ka istaagay saaxiibtinimada Taiwan. Dhinaca kale, warsidaha Taiwan News ayaa soo xigtay qoraal uu ku baahiyay barta Twitter-ka Cabdirashiid Cabdi oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda. Qoraalkan ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Danjira Qin waxa uu bilaabay dagaal diblomaasiyadeed, waxaanu u hanjabay Soomaaliland, laakiin madaxweyne Biixi dhag uma dhigin hanjabaadiisa. Waxaanu ku amray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland in ay bilaabaan hawsha aqoonsiga Taiwan. Sidoo kale, Professor Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay qaar ka mid ah warfidiyeenka ayaa waxa uu ka hadlay socdaalka wufuudda Shiinuhu ay ku joogaan gudaha magaalada Hargeysa, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland in aanu marnaba ka aqbalin in wax wada kulan ah ay la yeeshaan wafdiga Shiinaha, isagoona ku eedeeyay Professor Cabdisalaam Yaasiin, safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, mid aan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliland. arrinta anigu waxaan qabaa qof ahaan anigoo aad dil jira Soomaaliland oo caadiya inaan xukuumadda Soomaaliland ninkaasi inuu yimaado marka horeba ogolaanbaba ahayd, waayo ninka kani markuu farmaajo la shiray buu iscadeeyey halkuu taagan yahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan u arkaa Soomaaliland inay dal Soomaaliya ka mid tahay, marka Soomaaliya waa dalmida, Soomaalilandna waa ka mid. Taa inuu yidhaahaan hadda isaga waa dhinac uu ka hadlayo waa doobay u tahay Taiwan buu ku dacweeyaa oo ay xidhiir la samaysanay. Weli waxa igu maqaala wuxuu yidhi Hargeysana waan tegayaa. Marka anigu arrimaha ayna sheegay sida arrintan imika xataa protokoolka waa arrin protokool oo kale. Anigu protokool ahaan siday u ogolaadeen quladeennu inay ninka caynka yidhi waddanka loo soo daayaba oo uu yimaado waxa igu maqaala madaxweynuhu ma arag ilaa imika.
مسألة ما عينه مرحونه أركبه أنا وح تاجني ما إنه يمدبه ما حين بق وايد دمر هذانو إننا قنصنا إننا محبي إنه كيني ذلك إننا حروة هل كاهدو صوت البضو وزارة الخارجية إن يتلاهو وهاي هذا رالي نجاهو أنا قد دل مضحبان بناي وديجي دي سومالي لا وحي سومالي لأن سومالي كميت هاي أنا وأنا وحنا كوشي إن إنا أنا كميت هاي من أي من كرتي فرماشنا ديارتك وما سوق عادي كرت ديارت عاد سوق عادي إنه ما كاكيني كرتو إن أنت أكو يلهام بهاي مركا وارن كروي ده قد ده أهمية دبلوماسية بروتوكول كه مارتي مروكسنة كل بينا جهوري منايا يا ده قد أنا إلا صحابنا وقباتا